xisbiga wadane ayaa habeenimadii xalay munaasabad soo dhaweyn u qabtay mas'uuliyiin dhalinyaro iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaas oo uu ka mid yahay Cabdiqani Maxamuud Aadan oo ahaa agaasimaha ku xogeenkii aqalka madaxtooyada Laascaanood iyo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaana munaasabadan ka qayb galay musharax madaxweyne xisbiga wadane madaxweynaha madaxweyne dadka halkan kuugu yimid ma aha dad sooriye ka doonaya ma aha dad adiga inay wax ku taraan mooye wax ka doonaya madaxweyne cod baa lagu balan qaaday garab baa lagu balan qaaday Soomaaliland waa gobolkii koobaad ee codka uu ku siinayo kuugu dara dheeraad madaxweyne waxaan kuugu balan qaadayna $5,000 oo kaga qayb qaadanayno campaign-ka madaxtooyada sidoo kale waxa hadalka soo daamaray mas'uuliyiinta iyo madaxda xisbiga wadani farxad weyn bay tahay inaan xafladda qiimaha iyo qayaha la kasoo qayb galo oo murashaxaygu joogo insha Allah waxa rajaynaya maanta maalinteeda isagoo madaxweyne ah inaan halkan ka qudbadeeyo waxaan soo dhaweynaynaa ugu horeyn xubnaha qaaliga ah haldoorkii gobolka ku soo biiray xisbiga isbeddelka wadani gabdhaya waxaan idin leeyahay iyo wiilal yahow iyo odayaal yahow waxaan idin leeyahay xisbiga wadani waa wadani waa wadani waa wadankaagii kulmiye qofka xisbiga wadani iska soo casilaya wuxuu yiraahdaa intaasoo $1,000 qaado iscasil boqolaal $1,000 qaado iscasil laakiin dadka yimaada iyagaa fangaray xisbiga soomaaha agaasimuhu lacag buu ku deeqayaa oo xisbiga ugu talagalay inuu ololaha kaga qayb galo hadii la haydaado waxaanu leenahay cabdiraxmaan waxaanu la hoos taaganay ilaahay isagaa gaal iyo muslimba boqorba soo maaha gacmaha aamiin dhow waxaan leenahay ilaahow isaga noogu dhiib ilaahow isagaa dadkan iyo dalkanba isu haynayo ugu dhiib ilaahow isagaa garanayo sool waxa ay doonaysa u baahan tahay iyo cadaalad darada Soomaaliland ka haysata iyo waxay baahusa ilaahow u dhiib ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xulay musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro maalmo yar baa inooga harsan waxaanu doonaynaa guul qofley inaanay noqonin laakiin guul aynu wada leenahay noqoto soo saas maaha guushu waxay ku xidhan tahay in muwaadin kasta codkiisa bixiyo oo isbeddelka ku taageero hadda xoolo lagama rabo inuu quri qaato difaaca lagama rabo way hawl yartahay soo maaha fartaas oo kale laga rabaa iyo inuu calaamadiyo Murid Cali Star TV Laascaanood.